gudoomiyaha xisbiga wadaniga gobolka sanaag daadi jaamac xasan warbaahinta qaar kid maanta kula hadlay magaalada ceere gaabaya isagoo ka hadlay arrimo ku saabsan dagaalka dhowr maalmood ka hor beelaha walaalaha ku dhex maray deegaanka darawen ee gobolka sanaag iyo xiisadda colaadeed ee ka halusan deegaankaasiba wuxuu ka horeyn hadalkiisa ku bilaabay sidan maanta waxaa igu kalifay inaan u yeedho saxaafadda qayb ka mid ah horta marka ugu horeysa labadaa beelood ee meesha isku dilay ee ay dhibaatada badani dhex martay hore iyo dambe isaba wax saxaafadu aan ka geystay miya jirin taas waan u arkaayey dad aanay ahayn milgaheedii inay halkaa isku dilaan ama ay dhibaatadaasi soo kala gaadho waan u arko inay yihiin dad aan intooda nooli aanay kala maarmayn markaa mar walba waxaan dareenkaygu ahaa inaanay dadkaasi ahayn dad u qalma inay isdilaan ama ay intaasi dhibka maanta jira ay kala gaadho aadna waan ugu xumahay dadkii dhintay ee halkaa ku dhintay waxaan leeyahay ilaahay u naxariisto kuwa dhaawacana waxaan leeyahay ilaahay caafiyo arrintaa anigu waxaan u haystaa sida aan u qabo inuu yahay dagaal tijaaradii ku dhex jirto oo dadkaasina ay yihiin dad xaabaah oo laysku dirayo dagaalkaana waxaa laga soo abaabulaa anigu wax aan qabo waxaa laga soo abaabulaa waa dibidda iyo magaalada hargeysa laga soo abaabula dad baanan qaba inay ka taajireen dhinacyo badana oo ay hanti ku urursadaan ilaa kuwaa la gaadho oo la qaqabtana waxaan qabaa inaan jiidda nabadi ka dhalan dooniyo dowladdu ama ha ogaato ama yaanay ogaanin annagu waxaanu qabnaa dowladdu inaan waxba ka qarsoonayn haddii meesha nabad laga doonayo somalilan cidda dabka hurinaysa hargeysa joogtaa la qaqabto taasi dowladda u taallaa waanuna eegaynaa dowladdu arrintaas waxay ka qabato waxaana leeyahay oo kula talinayaa labada ardaa ee halkaa isku dhibaatadu kala gaadhay caqligu ha taliyo eeyaa ninka xumaantada wadaa aanu talin guddoomiyaha wadan ee gobolka sanaag isagoo ka hadlayay warbaahinta qaarkeed oo warar been abuura isaga ka faafisayna wuxuu yidhi talabaad websayte la yidhaahdo edin may ayaa wuxuu ka hadlaayey baa la yidhi guddoomiyaha gobolka sanaag oo colaad ka horinayo magaalada hargeysa dhegahana wuxuu saaraya salaadiin edin may waxaan leeyahay iyo warbaahinta kale ee la qabta anigu ma joogo hargeysa salaadiina ma joogay waxaan joogaa ceergaabo edin may waxaan leeyahay inanka yare waxaa qoraya abihiina waan aqaanaa ninka websayte kalena waan aqaanaa websaytekaasi iska hubiya waxa aad sheegaysaan waxaa ka hadashaan wax xaqaa'iqa oo runtaa waxaana laydinku yaqaanaa inaad been abuur samaysaan had iyo jeer guddoomiyaha wadani maruu ka hadlayay madax dhaqameedka kaalinta kaga aadan shaqaaqadaasina wuxuu yidhi salaadiinta had iyo joor faanaysa ee waxyaalaha aan laaqigaan ku faanayana waxaan leeyahay waxaan u malaynayaa dee waxa aad qodaysaanuun waa meel aan ku habboonayn ugu dambayntiina guddoomiyaha wadan ee gobolka sanaag daaday jaamac xasan isagoo si gaara ula hadlayay madaxweynaha somaliland muuse biix cabdi wuxuu yidhi waxaan kaloo ku soo gebagabaynayaa maanta war xumatashiilka iyo been abuurku meel ma gaadhaan runta ayaa fiican in lagu wada hadlo dalka la yidhaahdaa somalilan laba xaaluun buu noqonayaa labadaa xaalaba waxaa ka mas-uul noqonaysa dowladda maanta jirta ee uu muuse biix cabdi madaxweynaha ka yahay ama wuxuu noqonayaa dal la wada leeyahay oo la wada difaacdo oo manficiisa iyo maalkiisa iyo dhibkiisa iyo dheeftiisaba la wada leeyahay ama wuxuu noqonayaa dalay laba reer ku tartanto oo isugu dhiibto qoryaha oo ay iyagu difaacaan labada xaalo labadaba aday tuurta kuu surantahay madaxweyne waa cabdulaahi xuseen darwiish somali cable t v ceeri gaabo